سلام الله عليكم في نمو ناكسان خيارتين ملكستو جوكتان كسو دوادة برنامج كالليتستي وهذا هانو كلا دوغا براتين بارتين برنامج كا وحان دي ردا كساري دور ناقو دو بدورو كساب سندوني دو كبادا عاك تهديان نوغ عصوب تا داو دي فلان سبسكرايب نو سار سي شير غري صاحب دين الله وداغ دمان تيم بلاغ نوغو دي رجلي ياد بدوغو ما هاتسان تيم برنامج كو حتى بقرين يا شركة دا ايفون دا كنتا يزاق اسمت فونيسي ولي بشركة دا بوكسيا دا اسم اي بي تي في انو كو بلون Greenwood waan ku hadalay ninkan wax badan hadan noogu dhimanaan jirinba laakiin ma aha fikirkayga markan waxaan rabaa inaan ka hadlo maqaal dheer oo daabacday shabakada The Athletic waxay kaga hadlaysay laacibkan waxa la isku khilaafay dadka qaarkiin ay u arkayaan dulmi United ay ku sameysay laacibkan oo la leeyahay United way ku xad gudubtay laacibka shabakadu waxa leedahay markaa ma dulmiga ma dhibaatada ma waxa geystay Greenwood sidee ayuu se ku badbaaday horta dambilaan ku noqday maxaa saxala bay leedahay dhinaca koowaad waxa leedahay Greenwood waqtigii ugu dambeeyay warbaahinta way ka hadlaysaa waa sax laakiin waxan yaa sababay waxa sababay Greenwood bay leedahay sababtoo ah waxa u sababay waxay tilmaamaysaa nadii kubadda cagta markaasi Manchester United ma aha qaladkii ugu horeeyay isagu ka galo mas'uulna kama aha qalad mujtamaca laga galo United in ay markaa ay tiraahdo waan qaadanaya oo dushaan u dhiganaya waxay markaa daliil u soo qaadanaysaa laba jeer oo hore inuu isagu dhacdo sidaan oo kale u sameeyay mar waad ka dhareegsan tihiin nadii kubadda cagta United iyadoo corona uu jiro kulamada xulka la jiro ayuu ninkan isaga iyo Foden gabdha ay keensadeen markaa xaruntii mucaaskarka ama xaruntii markaa tababarka xulka markaa wala soo ceyriyay City way ciqaabtay ninkan gurigiisana ciqaab uu kala kulmay Cityna way ciqaabtay halka Manchester United halkii laga rabay inay ciqaabto ay leedahay ma ciqaabine waxay u noqotay cover ama dabool ama qita dabool bay u noqotay markaa daboolkaasi wuxuu keenay natiijo aan positive ahayn marka halka Foden 10 uu ku qaatay wixii soo maray isagu marka kuma qaadan sidoo kale waxa mid labaad tilmaamaysa waqtiga corona uu jiray in nadii kubadda cagta United ee Scotland ay u soo diri jirtay ama Scotland isku marka security gooda in la socdo ninkana guriga uusan ka bixin isla markaana guriga xaflado uusan ku dhigan waqtiga dadka corona uu jiray isagu guriga xaflado uu ku dhigan jiray waxbadu doono inuu keensado in marka waxaas baa lagala dagaalami jiray bay tilmaamaysaa qadiyadan marka qadiyadan waxay tilmaamaysaa horta inuu ku badbaaday gabadha inuu dilka geystay inuu dhib geystay markaati badan uma baahna beelada sababtoo muuqaaladii baraha bulshada yaalaan muxuu ku badbaaday marka wuxuu ku badbaaday dhanka qoyska oo isku afgartay labadan maadaama meel xun bay sheekada ay marayso iska daa isaga Benjamin wixii ku dhacay wax ka xun ay ku dhici karaan wuxuu ku badbaaday yihiin gabadhii waxay tiraahday wixii ka dambeeya ani ma sii wadi kara qadiyadan diyaar baan u ahay inaan tanazulo mana doonayo markaas inaan anigu sii wado maadaama sidaas ay tiri gabadhii oo ay tiri marka wixii dhacay way dhaceen hadda waxaan rabnaa inaan cusub inaan bilowno Harrison isaga iyo sasna marka ay shiriik ku noqdeen oranay saaxiibay ahaayeen laakiin markii dambe guri ay ku sii dhisteen saadna isku ahaadeen marka gabadhaas go'aankeeda ayuu ku badbaaday baa la imaanay kuma badbaadin bay tilmaamaysaa shabakada okay United way ku saxsanayd bay tilmaamaysaa in ay qaadato ninkan inay kooxda heshiiskan sashada ma ahay mar horeba ahayd baa leeyahay laakiin meeshan qiyaano kale baa ku jirta baa leeyahay qiyaanada ku jirta waxaa loo sheegay Erik ten Hag inuu soo noqon doono Mason Greenwood isla markaana saxiix weyn uusan u baahnayn Mason Greenwood soo noqoshadiisu waa la kansar halkan qiyaana bay ku sameysan waa United waxaa loo keenay Rasmus Hojlund waa looga baxay marka waxaa la yiri dewaka haddii Mourinho waa la warbaahinta uu soo istaagi lahaa waa hadli lahaa shaki la'aan budhee la'aan iyo kada baa igu dhacay marka warbixinta micnaheedu dhan waxay tahay marka waa loo ballan qaaday inuu soo noqon doono ninkan kadibna United falcelintii bay ka baqday United inay heshiiskiisa kansasho ku saxantahay baa leeyahay laakiin laacibku isagaa doortay wadadan weliba mashaakilo
يقول كل ما يا طبعا كهذا قبلها أنا وعكر هذا نيان نقالة يوحلا مدا بالله ياي أو أه سبتوا هذا مجتمع وين كي يدوا وعد وعد أكتينا هذا مركا إن دقالة وحياة بس السوكل بيكون هذا نيان بالله تمامية هذه أنا وعدنا وحنركي وربحين دارو مركا اللغة اللي ويل كلا جو مجا عبد شود بلينهم شود شبه كده ده لكيب وحياة تمامية سا وحي كبد عاكته وكلها هذا نسوي هالكن سواب بنديك مدريد لاعب كوالا تيلي عجيبة دقالة مايا unbelievable midkan ku qufiicana ay darkaysa markaas isagu noqday kubada joojinaya de khadka aad ku arkaysid weerartamaya soo noqonayo difaacanaya caawinaya dhalinaya kubadii cagta waa soo gabagabey baa leey markaas xogii ugu dambeeyay markaa waxa tilmaamayaan ninka sheekadiisu waa sheeko kale sida kalmadu macna u leedahay yaani laacib waa wax kale isagu muujinaya unbelievable dramatical baa la tilmaamaya markaa waan arki doonaa warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa dhowr arrin dhowr qadiyadood baa jirta horto qadiyada Rubiales waa doogeen oo xiriir kubada cagta ninkii haystay waxa lagu qasbay isagu inuu iscadilo xitaa aad maqlaysaa xubin wasaaradda kuxeynta dalka wuxuu tilmaamay inay tahay ninkan inuu iscadilo macna ma garan karayo inta gabadhii u tagay afka ka dhunkaday gabadhii goolka dhalisay koobkii dunida taaba keentay marka in hadaleen badan ay ka dhaliso ma waa wax waa wanaagsanayn baa lagu tuumayaa tababarihii gabadhii Alex maxay ahayd Ogla Carmona ayaa lahaaba ma aragta isaguna wax anshax xumo uu ku sameeyay marka Spain qadiyadaba badan oo aan qurux badnayn baa lagu hayaa waliba xitaa waxa la leeyahay Rubiales qadiyadiisu in cudurdaar uu ka sameeyay baa jirta baa la leeyahay laakiin faylka ma soo xirin talaabadkii kulanka uu sameeyay maadaama ay ahayd talab yani waxa loo arkayay caafawi ah laakiin falka uu sameeyay fal aan caafawi ahayn macnaha falka uu sameeyay fal qurux badan ma ahayn laakiin talabtu waxay ku timid xamaasad iyo diijirta laakiin si kastaba ma bari yeelayso yani falka marka fati warka la helay waxay tilmaamayaan inuu aqbalay fikradda bixitaankiisa warka iimaanay waxay tilmaamayaan in faati isagu uu aqbalay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona wararka waxay sidoo kale inta ku darayaan in ninkan bixitaankiisa ay ka dhignaanayso imaanshaha Joao Felix macnaheedu waxay tahay Cancelo waa soo socda almost wakaalada doona faati nadii kubadda cagta markaasii Barcelona ninkan wuxuu u arkay culays inuu ku noqday samarkana maamulku Ferran Torres ninkan inay liinta ku cabi doonaan labadoodu macnaha Fatih wuxuu yiri marka inta waxay ka dambeeyay anigu isma badali karo diyaar baan u ahayna Ferran Torres wuxuu leeyahay dhiiqada ligu jiro diyaar baan waa seexanaya jiida marka ama jiida ama idinka idinta la reer Barcelona marka ninkii Ferran Torres ah Cancelo warbaahinta dhan waxay xaqiijinaysaa Matteo Murati, Levan Guardia, wadaas ugu caansan Catalonia, xitaa Fabrizio, qish 99 kiiba. Imisa aad arkaysaa waa qof u qoray. Wuxuu qoray imisa aad u arkaysaa waxaan inay dhici karaan heshiiska Cancelo. 99 kiiba isagu u qoray marka. Isagu tusaneysa markaasi inaysan sahlan u liba xitaa shirkad halka u dhamaan doonto. Marka Cancelo isaguna halka buu aadi doonaa mushkiladda kooxda kubadda cagta United iyo waliba saxii inaysan qaadan horta mushkiladda Murabit waliba ay taagan tahay Man United saxii waliba inaysan qaadan bilow wanaagsan bay ku gashay suuqa kala iibsiga laakiin mushkiladdu waxa la tilmaamayaa dhanka mushaaraadka mushkiladda ka jirto yaani inay ka jirto naadigu culays Maguire inuu baxab yahay Maguire xogaa dakhli way soo gelinayd kooxdu mushaaraadkiina way dhimi lahayd hadda mushaaraadki ma dhimayo sababtoo ah financial fair play buu keenaya halkan laba culays buu keenay marka Maguire inuu diido marka inuu baxo marka culays ku dhama Maguire buu ka jiraa laakiin Maguire kaliya ma eedeyn kartid bay'ada kooxdu dhanba sumaysan bay'ad liidata Man United virus socda bay noqotay kooxdu sababtoo ah maamulka macnaha kama hadlayo kooxdu waa la cusboonaysiin kara waa dadana October waa lagu kar dhamaanay beelada laakiin wax rasmi ah